warkana maanay waan idin salaamay nimaa yaa min baad ka ruuxu yiri waan yaabay bal sayaabka maanta aniga arkayo nimba waxa la weydiiyey ma guursatay oo xasle ma tahay kolkaas baa wuxuu yiri haa xaaskayga waatan taleefankii buu la tusay kolka boo sidoo la wuxuu yiri waqti baan la qaataa abay maalin gacanta aan ku haya waan la jiiftaayo waan la soo toosaa laakiin waxaan rabbi ka baryaa buu yiri inuu nagu irsaaqo bitari saaliha war adigu qaadan ma diyaabine ana yaabay madaxweynahayga muuse bihi abdi wuxuu ka baaqday safarkii suulan marka dawladdii suulan la way yaabto waxa jiri waxba ka baadan ogeyd safarkan muuse bihi abdi war muuse bihi safarka ugu horeeyay ee yurub ku tagi lahaa miya laga baajiyay war ma baasaboor qoladan aan jaarkanahay ay leedahay ayaa lagu xubjeeyay war idinku waxa sheegaysa war ma ahane madaxweyne farmaajo gudiyo magacaabe waxana loo xil saaray israsaasay ka dhacay degmada xamarweyne iyo taliyihii lagu dilay duleedka baladweyne gudiga oo talyaal ciidan u badan gudoomiyaha loo dhigay bashir goobe warbixin ayay soo saareen durba arintii xamarweyne warbixin ku saabsan ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbiyeen waxayna sheegeen in baladweyne ay aadi doonaan oo ay soo baari doonaan dhacdadii ku dhintay talyaha warnimo iyo abshiru rasaasba haddii gudilan dalabaw nebedahan indho aad nebed war soo dhigay oo la jiray maadayow nabada naas la nuuga lahay war ma waxa ku jiraysaan xalaafir iyo dagaal iyo balaayo baas buda heesaliintii wadanigeena la hayay in kugu dheelay wariya nebedaa naas la nuugale nolalale nafawarale war ma leysaaqo heesta wadanigi la qaaday wanaagsan tahay laakiin abidka inta noolaa dhabad naas laga nuugay ma maqal war meesha dadka lagu dilay waa duleedka dhuusa mareeb waxaan la sheegay inay ahaayeen dad ka soo jeedo deegaanada koonfur galbeed waxaas la sheegay in loo dilay si kama oo ku saleysan aan qabin war ra'iisul wasaarihii galmudug doktor sheekh mashaakir waa uu hadlay waxaana uu yiri madaxda galmudug ma jira khilaaf ka dhex taagan wuxuu kaloo ka hadlay arintii dadka koonfur galbeed ka soo jeeda waxaana uu yiri galmudug waa koonfur galbeed waa galmudug soomaaliyana soomaali baa leh war soomaaliland soomaaliland baa leh war walmoo sheedii ra'iisul wasaaraha galmudug doktor shaakir maahmaahi hadduu ka hore lama goofood isgaleen war maal kale eliyo yalla eriyari markaas lankii iska diri ma aray isku dirkooda dibkan ku soo maray ma ogid maahan kale eli ma dhihi lahayn yari tiidiya kale hadii galmudugna koonfur galbeed ato koonfur galbeedna galmudug ato hatta gobolkaas miid looban ha inoo faranjiteer li geliyow inoo sheeg shaarki meel saaraw hatta us lenka fidhi buda aniga dhe jareemada isaaqo shakhsira ayaan kulayaa wax meed frijer li gelinayo ibalay ciiriso kama jirta dalka dadkuna walaalo warniyo balaayada la jeegaysan halka ka taagan tahay waa tukaraq warmin cornel falaalug la yiraahdo ayaa iska soo hangaaray markaas uu ciidamadeedi Soomaaliland oo hangaarkiisu uu la yimid daayagu la jawaabtay si walaacsan u siiyeen war madaxweyne ku xogaanka Puntland meesha uu tagay ma aan tukaraq waa deegaanka afur oo ay dhawaan shabaab ka baxeen war hadaad ogeeyay madaxweynuhu inuu biyo dhex jiiray hadda xabadaha ayuu dhex jiirayaa war waxaan farmaajo halku tagamay heen afur ee waxa ay sabab yaa aanole warneyo meesha maanta madaxweyne farmaajo uu ka hadlay ma heen sabab yaa aanole ee madaxweynada Soomaaliya ee hayd halka qaas ma sameey ma yee dhiirigelin buu sameeyay oo waxa waa balmarinay dhalinyaro orod yahanaa waxaan u yiraahday waa waxaan ku faani doono war dhalinyarada la balmariyay sheegas isaag mad kara ku jiray ilaa ana roorka ogaahay ba yeeshaas sheeray madus roor bilaaw hor mareekanka wuxuu yiri waxaan kordhinaynaa doqoymada shabaab aan ku hayno oo aadar daa isna miiska daayay war mareekanka ma meel udurka ee boolan leh ka dilay may wahe dalka burundi roobka muqdisho ka daayay baladweyne ma gaaray war baladweyne roobka ma daayayne shale waxa la yiri gudoomiyihii hore yuusuf dabageed wala soo xiraya hadana been waa yiraahdeen xiraalintu war aadar afkoodii dhagahood meel ismaqleen ba war maaniga dilay afkaadii dhagaha ismaqlan war wax ma ogidine gantaalay xuduudinta ku ridan dalka saxiidiga 26 qof ayaa ku dhaawacantay war xariifo xuduudinta maxaa ka dhigin abuu haaraf inoo qood nagu dhaxnool waaye war ma joogniyo casiirka wada cabaane warnimayo fadhiga maanta rag badan baa ka maqane waana shakiyeeye manayrawi bay jiraan warnimayo horta waa ma gongeeleydiyo doktorkii caafimaadka oo shalay kooy ya faleeba galdanka duriya ka aali war waxa idin ka maqan waa waran lay intaasan ku soo koobayaye maxaa ka warbtaan war intaasan ku soo koobayaa ninki lahaa jacayl baa ku dhacay
مركز مو قبل وتجي كده من وعيري انت سام كسوك وياي ولا لي راح ورمي اللي بحبي دقة حيان ور اللي بحبي هذا منا قانا ذي نجهر وري ور ما ذلك عندي كلا وريا وريا والله هلا دي وياي كل الله يدوم فجيه